qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku diriiray Cawsane inay joojiyaan dagaalka, iyagoo ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha deegaanku inay u istaagaan sidii loo soo afjari lahaa dirirtaasi. Xildhibaanada ayaa dhanka kale ugu baaqay xukuumadda inay u istaagto sidii ay u kala dhexgeli lahayd beelahaasi deegaanka Cawsane ay dirirtu ku dhex marayso, isla markaana ay u dirto ciidamo kala dhexgala. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaqaasoo ku wajahan colaadda ka taagan ama dirirta ka taagan magaalada Cawsane, oo ay dad beela ah oo walaalo ah oo isku deegaan ah oo isdhalay oo is ah ay ku dhex marayso magaaladaasi. Dirirtaasoo kaliftay inay maanta keento dhimasho iyo dhaawac. Marka waxaan ugu horreyn baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Cawsare, weliba sida bilaad micnaha ah dhiiggooda ku daadinaya si shuruud la'aana inay ku joojiyaan xabadda ka socota ehliga ah ee magaalada ka socota ee dilaysa, wax dilaysa laakiin waxba aan daaweynaynin. Beelaha walaalaha oo ku diriray gobolka Sanaag, gaar ahaan Cawsane, waxaan ka codsanaynaa wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho dagaal, in dagaalka la joojiyo oo si nabadgelya ah wax la isku hayo oo silmiya lagu dhammeeyo. Golaha xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi si degdeg ah ay halkaa ciidamo u geeyaan oo wax uga qabtaan, oo labada beelood oo walaalaha oo meesha dirirtu ku dhex madhay la dhex galo. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee jid iyo jabad iyo ceel wadaagta ah ee deegaanka Cawsane ee dirirtu ku dhex marayso. Waxaanu halkan ka leenahay walaalayaal, waxa aad tihiin laydin sheegi maayo, waxaad tihiin dad wada degan, isku degaan ah, wada deganaan doona. Waxa dhimanaya ama dhaawacmaya waa wax idin wada taabanaya ama ina wada taabanaya. Waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa dagaalka foosha xun ee aan diinta Islaamka, darisnimada iyo dadnimada midna ku fiicnayn in la joojiyo. Wixii hore waxaanay ku darsanay intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis dinaan u weydiinaynaa, inta dhaawacana Ilaahay inuu boogadhayo ayaan halka uga baryaynaa. Waxaan leenahay heer Cawsanow, maahmaah Soomaaliyeed baa jiray oo waxa la yidhi saddex waa masiibo, saddexna waa maradhaaro, saddex baa ka macaan, saddex baan loo maara helay. Waxaan ka soo qaadanayaa maamahda saddexleyda midda idin qusaysa oo ah col waa musiibo, waanwaanna waa maradhaaro, nabadda ka macaan waxaan loo maara helay in qof dhiig qaba, war qofkii dhiig qaba maaro looma helo. Dhirta u dhaqaaqda meel u galu waayaa, ciriiri buu adduun iyo aakhiraba galaa. Ka tanaasula dirirtaasaan leenahay dowladda, waxaan leenahay laamaha ay qusayso oo fulinta arrinta inay si degdega uga howlgalaan. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u diraynaa inay hawsha si awood leh, mug leh, firfircooni iyo degdeg leh uga qayb qaataan oo wax uga qabtaan dowladda. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne waa inaad arrinta tallaabo cad ka qaadaan, waa inaad guddi u dirtaan, waa inaad ciidamada ku amartaan inay kala dhex galaan dadkan ku dagaalamaya deegaanka ee walaalaha, ciddii u hoggaansami weyday nabadgelyada iyo dagaalkii xabadda inay joojisano dhinac looga soo wada jeesto. Sidoo kale waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee reer Puntland dhammaantiin waxayna saaran xil, haddaynu mudanayaasha nahay, haddaynu ismada nahay, haddaynu waxgaradka iyo nabadwanada iyo ganacsatada nahay, arrintaa waynaynu u gurmanaa inta aan dhirtu intaas sii dhaafin. Walaalaha ilmo abtiga ah, abtiga isu ah, seediga isu ah, albaabada isugu qabsan yihiin inay maanta beer 20-20 isku laayaan waa garaad xumo. Arrintii ahaa layska daayay, hana laga waantoomo. Runtii intaan ka ogahay xukuumaddu dadaal badan bay ka gashay, wasiirro 4 bay halka ka dirtay oo hawsha galay. Waxaan ogahay odayaasha gobollada Hayland iyo Sanaag inay guurto u direen oo meesha muddo la fadhiyey inaan weli sida la rabay wax u dhammaanin. Waxaan leeyahay reer Cawsane caqli uga shaqeeyo. Isla hadda waxaan ogahay in dowladdu ay guddi u saartay oo hoggaaminayo wasiirka amniga Gallan. Waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan baarlamaanka. Maanta waan kaga hadalnay arrintaas Cawsane. Ilaahay idinku, waxaan rajaynayaa dadaalada hadda muuqda inay midho dhali doonaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay Ilaahay inay ka baqaan oo dadka walaalaha oo islaynaya aanay qori isugu dhiibin.
sidii xildhibaanadii iga horreysay saaxiibada ay sheegeen, waxaan halkaa Baaq Nabad uga diraynaa labada beerood oo walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Cawsane. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Dagaalku wuxuu soo kordhiyaa saddex arrimood buu kusoo kordhiyaa: bulshada wuxuu kusoo kordhiyaa agoon iyo asay, iyo xabaal buu kusoo kordhiyaa iyo xusuus. Wax kaloo soo kordhiyo ma jiraan. waxaan leenahay deegaanka waa ka nabdoonaa waxyaalaha noocaasa ma qabin. maanta yaan loo horseedin dhib sii socota oo intaa ka badan. waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garow.